isagana kan ifrax mafia iska leh ifrax mafia geerar ku qoran waxa waaye waxay wax badan meebi kale horeeyeen bakaas 7 saac u yaala kan 4 saac u yaala 3 saac uu kaliya u dhaxeeyay wuxuu yiri haaski walaalkay baabajay waa sakaraad afar bari isla markii hadal ku is gifay wa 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 dad macnaha rabo dad is og waaye kulli afar bari ayay foolaneysa dhaqaatiirtuna waxay tiri hadii la qalo inay dhimato ayay ayaa laga yaabaa uuri u soo duciya walaalkeen maanta ducadiina wax u tari karto ducadiina ilaahow ii badbaadi xaaskiga maalintii saddexaad ayay foolaneysaa dhaqaatiirtana waxay sheegeen in dalka aanan waxba looga qaban karin haddii qalliinna ay tahay miya boqolkiiba 70 dhimanayso ilaahay waa awoodaa inuu foosha u fududeeyo oo haddaba kala keeno ilaahay isoo barya maanta ducadiina ayay marwadeyda iyo ilmaheeda ku badbaadi karaan wallaahi assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu walaalaha qaaliga inuu jecelnaa halka aad nigdaan soo maanba shay aanu walaalkiin maanba isku noqon doonaagsan oo walaal xaysi xamaasad gooni ah leh okay waxa waaye waxaan rabaa in aan xaraada mar kale muuqaal kale ka hadlo muuqaalkaas oo ah sida title ku soo aragtay maxaa liyaada baabajii xaaskiisa miya sakaraad ah waxaan arkay baabajii oo ka hadlay arrinkaas isagoo macnaha aadna uga qeylinayo ama uga hadlayo baabajii xaaskiisa beej lagu soo qoray in uu baabajii leeyahay laga soo dhigay baabajii xaaskiisana ay sakaraad tahay horta run ahaantii Soomaaliyeey haddii aan de ka hadalno xaqiiqda aan ku hadalno horta ma qurux badno in walaalka aad macnaha jaaifada intaas leeg u geysatid aad xaaskiisa aad walwal ku abuurtid famil ayay leedahay xaaska isaga famil u leeyahay maadaama xaaskana famil leedahay isaguna famil leeyahay de haddii hadda maanta la arko wax kale lama dhahayo de waxa la leeyahay maxaa isaga la eedeynaya marka dadkayan laga nixin wax walba Soomaaliya waa sameysteen qof walba wax walba ku sameysteen ma qurux badno baabajay oo arrinkaas ka hadlay ama ka codsanayo ummadda muslimka ama bulshada Soomaaliyeed ka codsanayo arrinkaas isaga ah in laga qabto waa kana bal aan aragno salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qartida qaaliga waad in salaamay dal iyo dowlad maasha naga daawanaysan soo dhawaada maanta reaction ma wado qosolna ma wado kaftan iyo qaraaxana ma wado maanta arrinta arrimihii hore way ka duwan tahay tani hadda markaan fiiriyo waxaan u arkay horta xadgudub in ay tahay weliba xadgudub bini'aadamnimo midkii ugu xumaa ayaan dhihi karaa midaan oo kaleete hadda aniga ma jirta baahi igu kalifeyso inaan xaaskayga magaceeda iyo sawirkeeda inta soo qaato beej aan sameeyo dhibaato aysan qabin dusha aan ka saaro amaba xanuun aan ilaahay u keenin inaan ku saadiyo amaba khatar in ay ugu jirto 70% dhaqaatiirtana ay sheegeen dalkiin wax looga qaban karin oo ay ku dhimanayso weliba qaniin haddii ay gasho weligii ilaahay kuma fikirin mana sameynayo waxaanba ku duceystaa wax kusoo socda ilaahay inuu aniga marka hore dusha iga saarabo intaasan iida la gaarin intaan ku fogaanin muuqaalkan hal mar bal ila fiiriyay qofkan waxa uu soo qoray hadda waa aragteen aydu kugu celiyo qoraalka waxa uu sheegay waxa uu hal mar waxaan rabaa muuqaalkan isla duu istaagaynaa ama aan akhrinaynaa ciwaanka baabajay ku qoran ilaahow ii badbaadi xaaskiga maalintii saddexaad ayay foolaneysaa dhaqaatiirtana waxay sheegeen in dalka aanan waxba looga qaban karin haddii qalliinna ay tahay miya boqolkiiba 70 dhimanayso ilaahay waa awoodaa inuu foosha u fududeeyo oo haddaba kala keeno ilaahay isoo barya maanta ducadiina ayay marwadeyda iyo ilmaheeda ku badbaadi karaan wallaahi waxa waaye arrin aad u xanuun badan waaye mana qurux badno in qofka bini'aadamka saas la yiraahdo adiga dareen adigigaan radnaa oo hadda qoraalka soo qoro qofka doontid ahaa maxaa dhahdaa qoraalkan aad soo qortay maanta haddii hooyada la wuraado eeba sax tahayba sax waayo matalan ka soo qaad xitaa maa mala awaal iyo maa waa sax hooyada oo
macnaha xaaladaas ku jirto oo lagu yiri 107 waxa waay waa dhimanaysaa ama walaashaa lagu yiraahdo ama dee xaaskaaga lagu dhaho oo xaqiiqa ay u jirtaba walwal intee laygaa dareemi lahayd xanuun intee laygaa dareemi lahayd macnaha eg adiga iska soo qaad marka ugu horeysa horto adiga iska soo qaad walwal intee laygaa dareemi lahayd ka waran qofkii aa masibadatay ka waran isaga suu noqon karaa oo xaaskiisa aa ku tiray 107 geeri ayay qarka u saaran tahay haddii ay qalliinkaas marto ee aa tiri isaga siduu dareemi karaa ilmahay dhashay siday dareemi karaan ee hooyadeed aabaheed walaaladeed ehelkeeda qaraabadeed siday dareemi karaan fiiri wax aanan macnaha aanan loo soo sheegin qoraalkaas markay arkeen isla markiiba dee ay soo arkaan sidaybay dareemi karaan jasna iyadoo aan soo wicin familka ama baabujee intaan la soo wicin sidii dareemi karaan gabadhaadii oo 107 waa dhimasho dhakhaatiirta 3 bari ee dhakhtar taala la yiraahdo xanuun waxa ka faa'iideysa maale hadda baabujee sidaan arkayo waaba maxaa yiraahdaa waaba qof wanaagsanba sababtoo ah isagoo intaas ciwaankaas oo 40 waxa waaye oo 7,000 iyo something maraayo maxaa yiraahdaa kusii micnaheeda dee wuu ku ribeed garan kare ribood wuu ku dhihi kara dee mafahantee maadaama ribood uusan ku dhihin uu faraha kaa qaaday inaa intaas dhan aasii samaysid waa laga fiicanya baabujee muxuu ka yidhi muuqaalkan yiri xaaskayga ilaahu culayska iga qaad amaba ii badbaadin igu soo duceeyay walaalahayga soomaaliyeed waxa ay maraysaa qaliin oo 107 ah waxa macquul ah xaaskayga haddii ay qaliin gasho in ay ku dhimato qaliinkan dalkan waxba loogama qaban karo mar kalena waxaa jiray sida idin muuqata waa ujeedin qoraalka uu soo qoray horta qofkan waxa ugu qoran baabujee waxa uu ku qortay magaceyga waxa uuna marayaa follow ahaan 40,500 ayuu marayaa waxaa kaloo jira page aanan hubin in qofka hadda aan idin sheegirabo uu yahay dhici karta in uu yahay aanan dhici karin in uusan ahayn ifrax mafiyo waa gabar walaasheeda ah ma aqaan horta qof inuu ka samaystaa macquula sida aniga laga been abuurtay in iidan looga been abuuranayo ayaa macquul ah bejkaasna waa usoo qaatay waxaana lagu soo qoray xaaska walaalkayga baabujee waa sakaraad 4 bari ayay taalaa isbitaalka dhakhaatiirtana waxa ay dhaheen haddii la qalo waxa macquul ah in ay dhimato isagana kan ifrax mafiya iska leh ifrax mafiya geerala ku qoran waxa waaye waxay wax badan meebi kala horeynba kaas 7 saac u yaala kan 4 saac u yaala 3 saacood uu kaliya u dhexaysaya wuxuu yidhi xaaskii walaalkay baabujee waa sakaraad 4 bari isla markii hadalku waa isgifay waa dad macnaha rabo dad is-og waaye kulli 4 bari ayay foolanaysaa dhakhaatiirtuna waxay tiri haddii la qalo inay dhimato ayaa laga yaabaa uu yidhi usoo duciya walaalkeen maanta ducadiina wax u tari karto ducadiina bel ma waniyo dadkan ilaahay ma ka cabsanayaan baniyo hey subhanallah horta ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan dhan ka nasahan bini aadanka waa ay leeyihiin cillado amaba dhibaato ama wax walba ay qabsan karaan horta aniga maanta qofkeedan la hadlayo baabujee hortiidaan taaganahay wax dhibaato aniga maanta i haysta ma jirto baahi igu kalifaysana ma jirto in aan familkayga dhibaatadan dusha aan ka saaro amaba aan ku qaraabto ama waxyaabahan fooshaxun aan ka soo qoro aniga beej malihii maana isticmaalo hal facebook aan leeyahay messenger kaasoo keliya ka sheegaystaa xataa sawiri iyo waxaan soo dhiga mar hore igu dambeysay qofkan beejka magaciisa ku samaystay way dhici kartaa qof caan ah in magaciisa lagu samaysto beej dad badan way jiraan muuqaaladii soo qaato weliba waxaan facebook youtube ka soo dhigo kasii qaraab doonta oo soo qaato weliga alleh ii dhaafana ma dhihin yaa la isticmaalna ma dhihin sababta u dhihin waxay taas aniga san risiq u rabo oo qofkan risiq u rabaa haba yeeshee waaba isticmaashay magaciiga waxaan ani haysanna ada haystaa ana dadda beej samaystaa xataa muumaleynay inta ada haystina aan heli karo sababta mobile iga baraninba wixii waa heshay waxaa samaysan kartaa muuqaalada aniga soo dhiga inta soo qaadaani waa aniga iska kay dhigaayo inta soo gashato aa lagu fiirsanaa saad kadib hadda soo noqdaa xataa waa lagu daawan karaa sida youtube oo kale ma ahan oo 24 hours kaliya ku eg ma ahan facebook mar walba qofka sarjil uu sameeyo wuu kusoo noqonaa muuqaalkaas waana ka qaraaban kartaa inaad ku qaraabato qof walaal magaciisa haddana xumaan aad ugu qaraabato haddana qof kale ahba anigii aad ugu soo noqoto waa dhibaato waxa aad ugu xun waxaano kaleete haddaanay fiiri familka ka manasanin qof aanay soo wici mana ehelka qaraabada asxaabta gabadhan qaba ehelkeeda walaalaheed qof walba wuu yaabo wuxuu dhihin baabujee maxaa daaray maxaa ka qaldan maxaaba wax uu sheegooyo marka waa dareemi karteen dhibaatada inan la eg oo dadka loo geysanayo waa dareemi karteen aniga muuqaalkan kuma fogaanayo mana ku dheeraanayo inaan kusii dheeraadana ma rabo kolley waa dareemi karteen waxa aan ka hadlaayo iyo ujeedkayga waxa uu yahay
هذا كمركي أوجاويها أيوة ده كمعني شيء فهم كران وحن قعصنا الصومالي وينتا أصحاب تيدا تاجر يا شيدا إلهي درتي سقف كان إن عندك قبطان قف كي كود بين كر ربط أنا سيد ربط لو كود بينا ما أقانو ملا كود بينا ما أقانو قف كي أبود الله أما بود بين كر أما بأقوان تو حن صبر تيد وحن قعصنا لها قف كان وكرته إن أوجا قبطو أما فلوق أتكر الله بطان صوتو وحو سمينا وحفي عما أهن حتى أنا ما أركي لهنا حاسك يا إيسو درتي هذا إيسو أديك ما صور ديجي وحن وحن أنا ما صور ديجين ما نصور ديجي كريان لا أو يران أفر كون كم من تكو دوانا لقى بحيي صدح كون استد بقنا لقى صارتي قفر بحو أمرنا إن أبا بجي هاي إن مركب وين كو أصنايا إن قف كانوا كلا أديك قبطان أنا جانا بيج مليه قرار كان مسوق قرن وان بيننا يا أنا جاهرتين فريو وحنا شجعنا وقرافات وحبك مجران خوف بقى قرابنا يا هدي ودده وناس وصمر لها مانت أنا وحمد هنا وكتير لها وحنا أركي إنستغرام لحب قول مرايا. أوكي سيدا أركي سان حوايد وحوي محل هذا برام يجري أم وحي لبيني لها أم وحي كهذا الأها لبجي كسوها لي ومدى مسلم كحوان كأصلا يا إن بين أورك أما بحوان نفسك إن لك لا دايو نفس النار يا كل ليري نفس يا كل مركا ولقي في عينها إن معناه إلا إيه هركس أم حد إلا أنت سلك أو أت سميسان مركا مقال كده يكون مسيف وجانا أي ماشان كوجب جبيني يا بليس مقال كده دكتور جار لايك دي شير دي سبسكرايب حواي أنا وصفدو حيوكلتي الناس ياسين بتقولي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته باي.